balmarkan waxaan eegaynaa doorashada kadhacaysa gudaha wadanka kenya oo soomaali farabadan halkaasi ay ka qeyb galayaan codeynta madaxweynaha wadankaasi kenya codbixiyaasha gudaha wadanka kenya waxa isku diyaariyeen oo safara dheer ay u galeen codeyntaasi sanduuqyada yaalo magaalooyinka iyo degmooyinka gudaha wadanka kenya ay uga dhiibtaan codbixinta qofka ay doonayaan inuu noqdo madaxweynaha wadanka kenya maadaama

uu doonayo in ku-xigeen uu u doorto william rutu dad badan ayaana iska soo horjeeda oo siyaasada gudaha wadankaasi musharaxiin badan oo mucaarad ah ayaa ku loolamaya iyadoona gebi ahaanba doorashadu ay tahay maanta mid si toosa uga bilaabatay magaalooyin waaweyn oo qayb ay ka tahay magaalada nairobi ee caasimad u ah wadanka kenya maamulka hurkiyatana waxa usoo afjarmaysa mudaxilheyntiisii codbixintu waa ay bilaabatay waxaana dad badan oo soomaali iyo kenyana ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay codadkooda u dhiiban lahaayeen islamarkaasina ay u dooran lahaayeen madaxweynihii bedeli lahaa madaxweynaha waqtiga uu ka dhamaaday labada mar ee uhuura kenyata hadaba e dhegeystayaal iyo daawadayaal warbixinada ee kenya markaan intaasi kaga gudubno wuxii kusoo kordha arimaha doorashooyinka kenya iyo sida codbixinta ay safufkanhaadheer ugu jiraan dadka doonaya in codadkooda ay dhiibtaan islamarkaasina doortaan madaxweynaha wadanka kenya waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda oo qayb ay ka yihiin si gaarana waxa inoogu soo warami doono wariyaasheena kusugan magaalada nairobi e caasimado ah wadanka kenya ee t v-ka kalson warbixinada ugu dambeeya halka laisla gaaro cidda ee kusoo bixi doontaa codadka la dirin doona iyo guud ahaanba qaabka doorashada warbixina ayaan idinkaga hayn doonaa la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikathonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tri fre oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin